markana haddii aan eegno isla muqdisho waxaa dib u bilowday dhismaha iyo dayactirka wadada xiriirisa muqdisho iyo afgooye taas oo burburkii kadib aan dib dayactir fiican helin. Haddaba waxaan la kulannay Aadan Cali oo ka mid ah dadka ka shaqeeya dhismaha wadadaasi ama injineerada dhisaya wadada xiriirisa muqdisho iyo afgooye. Wariyahayga Maxamed Xuseen Daacad ayaa sheekadan soo socota nooga soo diyaariyay. Kani waa Aadan Cali oo loo yaqaano Aadan Gaab. Wuxuu qayb ka yahay injineerada wax ka dhisaya wadada muhiimka ah ee Muqdisho iyo Afgooye. Mid ka mid ah gaadiidka loogu talagalay in lagu simo wadadan ayuu darawal ka yahay. Halkan wadada Afgooye ilaa iyo 30 km waa sida ay dadku u yaqaaniin ayaan wax ka dhisaya shaqaalahan ka mid ahay. Waxaan ku shaqeeyaa ruulo baasha la yiraahdo oo laamiga garacdo. Sidaas ay tahay dadka maadaama aan ka gaabanayo shaqooyinka qaar waa liigu celceliyaa. Saas ay tahay uma joojiyo alxamdulillah shukrulahi xirfadaas aan aqaanaa ruuladaas aan ku shaqeeyaa. Hadda wuxuu kaxin doonaa gaariga loo yaqaano ruulada, waxaana gaarsiinaya qaybaha istaarsada mid ka mid ah saraakiisha Turkida ee gacanta ku haya wadada muhiimka ee Muqdisho Afgooye. Waa aabe korinaya saddex caruur oo dhalay isla markaana xilligan shaqo adag u haya dalka. Caruur iyo xaas baan leeyahay, saddex ciyaar ii joogta maasha allah alxamdulilah, waa dhaqanaya waa ii joogaan caruurteyda. Aadan Gaab waa xirfadyahan wuxuuna in muddaha ahaa makaanig aad looga yaqaano magaalada Muqdisho, wuxuuna samayn jiray makiinadaha sida uu ii sheegay. Ka hor waxaan qaban jiray mar waxaan ku shaqeyn jiray makaanignimo oo garaashan joogay makiinadahan samayn jiray. Haddana waxaan ku shaqeeyaa sidaa ujeedidba laamigan ayaan ka shaqeeyaa ruuladaasan wadaa oo aan laamiga ku garaaca. Dhibaatooyin kala duwan ayay la kulmaan dadka gaagaaban, waxaana ka mid ah inaysan helin shaqooyinka qaar. Aadan Calina waxa uu ii sheegay in shaqooyin uu qaban karo uu ku waayey in uusan la ekeyn dadka laguna ciilo gaabinta. Culeysaan la kulmaa shaqooyinka qaar maba ligu aamina, waxa lii waaba gaaban tahay maba kugu aaminayno. Saasay tahayna alxamdulillah ilaahay shaqo fiican bu istiyaanay mar walba. Ma jiraan weli shaqooyin inta heshay haddana lagaa soo ceyriyo ma jirtaa? Oo haa, waa jirta shaqooyin intan helay oo liiga soo buriyo liyadi waaba gaabantahay maba anfacayso, way jirtaa. Aadan Cali Aadan Gaab wuxuu ii sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu qayb ka noqdo dhismaha wadada muhiimka ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Aad iyo aad weyn waa ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsan. Dadka i daawanaya waxaan sheegi lahaa, waxaan u sheegi lahaa horta qofka bini aadanka hadduu gaaban yahay hadduu xiban lahayba maskaxda day juusto tahay ma gaabno oo xiban ma la, maskaxdu way wax shaqeeyaa. Waxaan u sheegi lahaa dadka inay shaqaystaan ilaahoodana baryaan. Maxamed Xuseen Axmed, RTN Muqdisho.